casharkan waxaan ku baranaynaa muuqaalka hore ee Microsoft Excel sida loo isticmaalo. Si aan aniga adigu aan iskula socono marka, waxaa lagaaga baahan yahay exercise files-ka inaad la soo degto oo hadirtan haddaad casharkan kilib ku siiso, waxaa kuu soo baxaya download the exercise file. Markaad exercise file-ka la soo degto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad meel ku save gareysato aad taqaanid adigu kadib aad extract ku samayso. Aniga marka extract markaan ku sameeyo desktop-ka aan ku save gareystay, waxaa furay waa folder-kii, kadib waxaa ii soo baxay waa folder-kan magaciisu yahay Getting Started with Excel. Haddaan double click marka ku siiyo, waxaa ku sii dhex jira waa file. File-kaas marka aanayan furayaa si aan aniga adigu aan iskula fahanno muuqaalka hore ee Microsoft Excel. Sidaa u jeedid marka, qaybtan kore ayaa waxaa kaaga soo baxay waa magacii file-ka, qaybtana waxaa kaaga soo baxay waa Excel, waa programka aan hadda isticmaalayno. Gudaha marka waxaa ku jira waa compatibility mode. Waxaa laga wadaa faylkan wuxuu la shaqeynayaa wixii Office 2007 ka horreeyey ayuu la shaqeynayaa. Marka Office 97 ilaa iyo Office 2003 waa uu la shaqeynayaa. Sida aad u jeedid marka, dhinaca midigta waxaa ku yaala sign in. Haddaad haysato Microsoft 365 waxaad samayn kartaa sign in, kadib dokumentigaagan waxaad ku save garaysan kartaa online-ka oo OneDrive-ka adoo isticmaalaya. Balse hadirtan sign in ma samaynayno. Waxaan sameynaynaa oo kale inaan fiirino dhinaca midigta ah oo aragno falaartan waxay qabato. Falaartanu marka hadaad kilib ku siiso, waxaad arkaybaa waxay tahay inay dhowr kumaanda ku siinayso. Saddexdan kumaanda ayaa waxay kale yihiin midda koowaad oo ah Show Tabs and Commands. Waa midda hadda noo selecti garaysan, sababtoo ah waxaan aragnaabaa waxay tahay waa Tabs-kan iyo Commands-kan. Haddii aan tan selecti garaysana marka, waxaan noo soo baxayo keliya waa Tabs-kan, Commands-kan waana la ka kansalayaa oo Options-kan ahaysano. Haddii aan rabno ayaga dhan inaan wada qarinana, middan koowaad ayaan selecti garaynaynaa, automatically ayaa nala kaga qarinayaa, waxaana la siinayaa marka space weyn oo markaas aan ku shaqeyno. Sida aad u jeedid, dhinaca midigta oo kale waxaa sii xigabaa waxay tahay oo program kasta huna wataa oo meel kasta oo tagtid waa minimize, maximize iyo close. Waxaa laga wadaa minimize hoos u dhig, maximize weyney, close-na xir waay. Marka haddaad xiraysid file, waa inaad hubsataa inaad save garaysay. Ha xirin file adoona save garaynin, sababtoo waxaa dhici karta corrupt inuu kaa noqdo. Haddaad hoostan eegto, waxaa ku yaalo kale waa share. Share waxaa laga wadaa haddii aad sign in samayso oo Microsoft 365 haddii aad sign in ku samaysay oo kambani weyn aad u shaqeyso oo kale ka soo qaad, kambanigaas oo yuusera badan leeyahay, yuuseradaas yuusera kamida ayaa la share garay kartaa dokumentigan, oo waxaad samayn kartaa inay ka soo qaado kale taabkan haddaad adigu samaynaysid quarter 1, quarter 2 ayagu inay sameeyaan oo collaboration sidaas ku samaysiin. Haddaad dhinacan bidixda fiiriso marka, waxaa ku yaala iconkan hadirtan safe ah, waxaa ku yaala undo iyo redo ayaa ku yaala, waxaa kaloo ku yaala touch screen-ka inuu la shaqeynayo. Marka meeshan waa bedelan kartaa kumaandiyada ku yaalo. Haddaad danaynaysid inaad bedesho, waxaad samayn kartaa inaad falaartan hoos dayso kilib ku siiso, dan kadib aad doorato mid daaribtid. Marka aad daaribtid in new document lagu sameeyo, waxaa kilib ku sii kartaa new, halkaas baa waxaa kaaga soo baxaya new document option-ka lagugu samayn lahaa. Marka ama waxaa samayn kartaa control N, haddaad u dhaweyso waxaa lagu siinayaa more information sidaa u jeedid, haddaad tan u dhaweyso waxaa lagu siinayaa option aad ku doorato. Soo hadirtan ka soo qaado kale. Haddii aan mouse-ka isticmaalayo sida hadda aan u isticmaalayo kale, middaas baan select garaynayaa oo iconiskanu aad u yaryarihiin. Haddaan rabo marka touch screen inaan isticmaalayo oo farteyda aan isticmaalayo, maadaama farteydu ay ka weyn tahay mouse-ka, waxaan isticmaalayaabaa waxay tahay waa touch screen. Sidaa u jeedid waa la ii waaweyneeyey. Marka waxaan ku laabanayaabaa waxay tahay waa mouse. Waxaan kaloo samayn karaa inaan falaarta inta kilib ku siiyo, aan hadirtan aan kilib ku siiyo open oo kale, dan kadib icon open xaggaas la isoo saaraya. Marka shortcut-kaas aday kugu xiran tahay sidaa u rabtid. Haddaad rabto shortcut inaad ka bixisana, undo oo kale aan ka bixinaa oo kale waa laga bixiyey. Haddaan rabo inaan ka bixiyo, redo oo kale waan ka bixinayaa. Haddaan rabo waa aan soo gashan karaa, waxaan samayn karaa undo iyo redo ayaan samayn karaa. Haddaan rabo marka more options, waxaan samayn karaa inaan halkan tago aan iraahdo more commands, kadib ayaa waxaa la isoo saarayaa dialogan oo itusaysa more commands. Marka haddaan rabo kumaandigan inaan hadirtaan aan kumaanda halkan soo geliyo kale oonan iigu jirin halkan, waxaan samayn karaa inaan inta hoos u socdo kale safe as oo kale aan inta select garay aan add iraado ama double click aan ku siiyo, waxaa la ii hoos geynayaa meesha markaas ii select garaysan. Haddaan rabo marka kumaandigan inaan kor geeyo, waxaan samayn karaa falaartan inaan kor ugu wado ilaa iyo meeshaan rabo inuu ii tago, kadib ayaan waxaan samayn karaa okay. Sidaa u jeedid, meeshan ayaa waxaa la ii soo saaray safe as, oo click haddaan ku siiyo hadirtan waxaa la ii soo saarayaa waa dialogan oo muxaa rabta inaad ku save garayso magac kale ama meel kale. Waxaan samaynayaa marka close inaan iraahdo, kadib sidaa u jeedid waxaa kuu muuqdaba waxay tahay qaybtan kore waa tabs. Qaybtan kore oo tabs-ka waxaa kamida waa home, insert, draw, page layout, formulas, data. Marka program kasta oo Microsoft Office aad tagtid,
waxyaalo yar ay ku kala duwan yihiin laakiin waxyaalo badanna waa ka siman yihiin. Sida taabkan hadda noo furan oo dhan, waxa hoos imaada oo dhan halkan ayay nooga soo baxayaan. Wax kastoo hoos imaada taabkan marka waa sections. Hadda kasoo qaado kale, sectionkan waa clipboard, sectionkanuna waa point, sectionkanuna waa alignment, kan waa numbers, kan waa style. Oo ma u baahnin inaan ka walwalno section kasta, oo waxaan fiiri karnaaba waxay tahay hoostan inaan fiirino magaca sectionkaas, dan kadib aan isticmaalno. Marka waa lagu kala googooyey inta sectioniska iyo commandiska waxa dhan iska ka qasi lahaa, wax kasta waa ay ku kala go'an yihiin. Haddaan meeshan kora fiirino, insert hadaan kali ku siino, commandisku waa isbedelayaan. Haddaan draw kali ku siino, waa isbedelayaan. Page layout waa isbedelayaan. Formula waa isbedelayaan. Marka waxaanad arkaysi doona commandiyadan mid kasta waxaan u baran doonaa 10 gooni aan ku baran doona oo gooni aan u baran doona. Marka waxaan ka tagayna ma jirto. Hadda maadaama mid markii koowaad oo data aan kali ku siiyay ay tahay, waxaan sameynayaa inaan guarded aan idhaahdo oo aan kali ku siiyo. Marka waxa dhici karta adigu hadaad Microsoft Excel hore aa u furtay inuusan kuu soo saarin. Review ayaan kali ku sii karaa. Waxaa kaloo jira marka hadaad fiiriso qaybtan hoose oo Microsoft Excel u gooni ah, waxaan hadda noo furan marka waa workbook. Hadaa fiiriso marka Q1 waa quarter cell 1 waa workbook gooni, kana waa workbook, kana waa workbook, kana waa workbook, marka sheets gooni ah. Soo hadaan halkan kali ku siiyo waa ka bedelantahay midii hore. Hadaa halkan kali ku siiyo midii hore waa ka bedelantahay. Hadaa halkan kali ku siiyo midii hore waa ka bedelantahay. Hadaan rabo waxaan sameyn karaa flashtan oo new sheet inaan kali ku siiyo. Marka sheetkan cusub hadda la ifuray, hadaan rabo hadana mid kale aan sameysan karaa, hadana mid kale aan sameysan karaa. Waxaan sameyn karaa hadaan rabo right click inaan inta ku siiyo and delete ilaahdo. Right click hadaan ku siiyo waxa la isiinaya options badan oo move, copy, rename, insert, view code, waxyaala badan aan sameyn karaa. Protect the sheet waxaan sameyn karaa inaan ilaahdo rename oo magaca aan ka bedelo oo magacaan rabo aan u bixiyo. Marka hadaan rabo hadirtan inaan u bixiyo Q5 oo kale hadaan rabo inaan u bixiyo, waan sameyn karaa sababtoo sidaan u sameeyey exactly sidaas way. Oo saas baan sameyn karaa. Okay baan dhigi karaa. Dan kadib halkan baan waxaan ku qoro karaa datada aan rabo. Maadaama Excel uu yahay database ahaan in loo isticmaalo, oo data inta halkan la geliyo ayaa wuxuu ku sameynayaa graph aad iyo aad u qurux badan oo markaas aad muuqaal ahaan aad u arki kartid wax kasta oo dhacay. Sababtoo ah percentagekan hadaa fiiriso, numberkan hadaa fiiriso, totalka hadaa fiiriso, December oo kale, bisha December oo kale, November oo kale hadaa fiiriso, October oo kale, marka wuxuu sameynayaa chart inta kuu sameeyo oo automatically wuxuu kuu soo display gareynayaa dayto oo markaas aad akhri kartid. Sida Microsoft Word oo u yahay word processing, ayuu Microsoft Excel u yahay database processing application. Oo mana aan database markaan ka hadlayno sida Microsoft Access oo kale maaha. Microsoft Access wuxuu kuu saamaxayaaba waxay tahay in aad data adigu aad inta gashato formula aad u sameyso, formulas graft aad ka dhigato. Marka graftigaas wuxuu kuu saamaxayaa in aad si fiican aad u akhrisid datadii. Marka Microsoft Excel kamaniyad waaweyn aad isticmaala, waana software aad iyo aad u awood badan markii aad si fiican aad u sii guda gasho. Marka cashirkan iyo koorsadan oo dhan ayaan waxaan ku baran doonaa wax alle wuxuu yahay Microsoft Excel. Marka waxaan sameynaynaa inaan hadda aan iska tirtirno hadirtan kuwan aan sameynay, sheetskan aan sameynay, delete ayaan iska dhahaynaa. Dan kadib waxaan fiirinaynaa dhinacan midigta ah. Hoostan hadaa fiiriso waxaa ku qoran meeshan normal. Haddaad fiiriso meeshan page layout ayaa kali ku siin kartaa. Dan kadib wuxuu ku tusayaa page-kaagu sida uu u ekaan lahaa ayuu ku tusayaa exactly oo isbarbar dhigaya page-ka dhan. Marka hadirtan hadaan ka fogaado saa u jeedid page-kii oo dhan ayuu is ag dhigay. Hadirtan marka hadaan ku soo laabto oo hadirtan ay raahdo kasoo qaado kale 60% badhe. Okay, kadib waxaan sameyn karaa inaan option-kan kala doorto oo hadirtan aan kali ku siiyo page break. Page break-gaanu marka waa muhiim, wuxuu ku tusayaa markii page-kan la print gareeyo ilaa iyo intee la print gareynayo. Marka sidaa u jeedid wuxuu isku kii raacsiyaba waxay tahay labada page, sababtoo halkaas ayuu print gareynayaa. Marka waxaan sameyn karaa inaan hadirtan inta halkan ka qabto aan hoostan aan u wado oo iraahdo ilaa iyo xaggaas ii print garey. Marka ilaa iyo wuxuu print gareynayaa page-ka dhan sidaa u jeedid. So waxaan sameyn karaa marka arano wuxuu iga diidanayaa blue-gaas inuu wado. Okay, hadda waa uu wada anyway. So waxaan sameynayaa inaan iraahdo ilaa iyo waxa ii print gareysaa Thomas meesha ay ku taal ii print garey ayaan leeyahay oo page-kaas kore hala socdo. Waxyaalo badan aad ka sameyn kartaa Microsoft Excel. Hal cashirna kuma baran karno wax kasta oo yahay Microsoft Excel. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan hadirtan cashirkan halkan ku joojiyo, laakiin step by step aan u barano. Marka mararka qaarkooda waxaa arkay anoo dhahay Microsoft Access, dhawaaq ahaana isku dhow yihiin Microsoft Excel iyo Access. Haddii hadirtan marka anoo isku qalday haddaa aragto, ma ahan inaan ka wado Microsoft Access oo database-ka midkii lagu abuuray oon baran doono ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaan ka hadlayaabaa waxay tahay maadaama koorsadan aad dhiganaysid ay tahay Excel waa Microsoft Excel, sababto waxaan u malaynayaa inaan horay anoo ka hadlay Excel inaan Access aan u irin. Marka waxaan ka hadlayaabaa waxay tahay waa Microsoft Excel waaye.